بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكحالي أو بشو طبعاً هاد أو دبي مدحينه حلك كذا ماضي محمد عبد الله فرماجو وحامر كست للصعدة أو ليه هاي سدة بن أو نو ليه هاي هذا الكيجا هأمنيننا سوتو أفعل كيسة أي مركز تخلاف سن هذا الكيسة سدة الله سعطان شن إلا واتن كي ديسمبر سنة كي تجي أيو سكول بلوسي كجيدي خطبة وكو أماني رئيس الوزراء كنا شاقي inu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yiri raisaarihii xilki ayaan ka joojiyay xafiiskiisi iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay asagoo isku dayay inqilaab inuu ku sameeyo oo markii uu horeysay taariikhda isku dayay hay'ad nabad ah oo sifiliyaan ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69kii sidaasoo kale 24kii abriil 2022kii qodob 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyay asagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba nin doorasho raba kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24kii Abriil ka bacdina waan ognahay waxa uu sameeyay oo ah in uu reesal wasaarihii marna yiri waxaan ka qaaday waxaan ka joojiyay awoodan ka dhimay marna uu yiri xilkan ka joojiyay marna uu yiri xilka hal soo xiro oo waxaan ku soo eedeynayaa dambi سيدي سبا محمد عبد الله فرماجو مركي أي حالة دو كعلوستهي أو عداديس أما قدها أما ديبادة لغا سارو دادك أيو إسراعيا وحو إسكرديغا نين لسوعدا دادك ماشي أسوعدان لكن إنتاز قدهي دا وقت أيو إبسادا وحو تو قديار قروبا إنو سوحروغا العليو سونا قادو داقال خرله سيداز درادد أنغو منيهين دادك سواماليان نوحان أغو باقينا إنيسا كو كاتسومين كوكو كاتسون منيهين dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin waqtiga uu iibsanayo sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marna raali kama aha doorasho madax bannaan uu hoggaaminayo Maxamed Xuseen Rooble nin yeelayo oo filla Soomaaliya asagoo fadhiyo ma aha sidaas daraadeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro qaasatan kuwa Muqdisho jooga ah waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qaybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo hawshaas uu ku mashquulsan yahay waxa uu iibsanayo waa waqti waxa uu gadanayo waa time waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale ku soo qaado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu sidaas u sameeyay xaalay khudbadaas u jeediyay shir aan ognahay inuu ka soo horjeeday oo shir kale garab dhigtay oo diidana waxa aad taageeraysa Soomaa wax markii hore aad ogoleed shirka aad taageeraysaa natiijadii Soomaa shir markii hore aad qayb ka ahayd ama aad ogoleed ama aad taageersaneed intaas oo dhan ma aha cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisii oo fashilmay oo ra'iisul wasaarihiina ka hor yimid daraadeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu dadka israaciyo waqtina ku iibsado sidii horey oo u sameey jiray annagu markasta waxaan fiirinaa ficilkiisa asagana oranaya ficilkayga iyo qowlkayga waa iskhilaafsan yihiin mar walba ayaan darri ka weyn ma jirto hal sano oo constitutional crisis dalkan inuu ku jiray maantana wuxuu ku jiraa waxa waaye asmad dastuuri oo shalay ku jiray maantana wuxuu ku jiraa waa asmad credibility in aan madaxweynihii dalka ee xukunka 4 sano sharciga ku joogay sanadka ku dhawaadna sharci darrada ku jooga qowlkiisa meel laga qabto iyo wax laga rumeeyo aan lahayn waa ninka kula reer wasaaraha xilkan ka qaaday waan ka joojiyay haddana soo saaray warqad xafiiskiisa ku socota waa ninka oranaya reer wasaaraha waa fiican yahay galabtii oranaya habeenkiina warqad soo saaray oo dhahaya waa fashilayay shaqadii waa ku fashilmay waa ninka shirka reer wasaaraha ku baaqay diiday markii wixii ka soo baxayna dhahaya waan rumaystay taasi waxaa la yiraahdaa crisis ama azmad credibility-ga misdaaqiyada qofka qowlkiisa lagu rumaysan karo wax ka xunna ma laha qof madaxweyne dal soo maray inaan hadalkiisa meel laga qabto iyo xubin laga qabto iyo meel laga rumaysto uusan lahayn waxaa kuu soo hararinta uu qabka ku sheegay qabkan lagu celceliyo oo maalin kasta la yiraahdo qabkii Soomaaliya la soo celiyay qabka Soomaaliya ma waxaa lagu soo celiyay in muwaadin Soomaaliyeed oo ka tiinadeysan dowlad ajnabiya loo dhiibo qabka Soomaaliyeed ma waxaa lagu soo celiyay ciidan kumaan doosa oo Itoobiya oo dariskeena ah in Kismaayo lagu qabsado lagu afgambiyo maamul halkaas ka jiro la isku dayo qabma waxaa lagu soo celiyay in
madaxweyne ama ra'iisul wasaare dal kale inta diyaarad kuu qaato madaxweyne dal kale kuu geeyo adoona ku talagelin miyaa qab lagu soo celiyey qab ma waxaa lagu soo celiyey in askari ethoobiyaana doolow inta ka khudbeeyo uu yidhaahdo annagay idinka walaalaannahay laakiin cadow kale ayaan leennahay oo cadowgaas loola jeedo dowlad goboleedka jubbaland ma waxaa qabkii lagu soo celiyey in wasaaradda arrimaha dibadda inta lagaa soo waco maraykanka lagu yidhaahdo jooji waxaa wadee la shaqeeya ra'iisul wasaaraha qab ma waxaa lagu soo celiyey in dowladaha dariska ah la yidhaahdo oo la socotaan wasiirka arrimaha dibadda maraykanka inuu markuu hadlayay oo yidhi annaga gobolka khaasatan ethoobiya iyo soomaaliya waxaan ka warsanaynaa madaxweynaha dowladda kenya in la yidhaahdo miyaa qab lagu soo celiyey xilka waxaa lagu wareejiyey asagoo madaxweynihii ka horreeyey xarunta white house-ka lagu qaabilay ayaa lagu wareejiyey xilka maxamed cabdulaahi farmaajo maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo arrinta soomaaliya waxaa laga hadlayaa uhuru kenyatta taas waa been qab la soo celiyey ma jiro soomaaliya quursi iyo meel hoose ayaa loo celiyey waxaan kaloo rabaa inaan dul istaaga arrinta ciidanka uu leeyahay ciidan baa la dhisay ciidanka la dhisay kii madaxda lagu weeraraya soo maaha madaxweyneyaashii hore kii mucaaradka lagu xabadaynayo guryahooda u dhacaya soo maaha ciidanka kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka xoog uga tuuro isku hareereeyey xarunta baarlamaanka iyo hoygii oo deganaa maaha ciidanka midka ra'iisul wasaaraha dul dhigay askarta oo rabay xaafiiskiisii xaruntiisa inuu la wareega soo maaha ciidanka uu dhisay ciidanku soo maaha midka aan hal maalin al-shabaab waxbad ku ridin shantii sano oo maxamed cabdulaahi farmaajo xaafiiska joogay afartii sharciga ahayd iyo sanadkii sharci darada ahaa ciidanku soo maaha midka hadda filla soomaaliya dhexdeeda isku hor fadhiya ee guryaha fillada ku hareereysan ijaarkeeda iyo kiradeeda la isku dagaalayo sida boos loo kala xirto ciidanka soo maaha kii bartanka dhiiqada siyaasadda aad ka fariisisay oo dhallinyaradii aad isku dishay magaaladan dhexdeeda oo aad dowlad goboleed kasta u dirtay si ay uga soo dagaalaan aadna diiday inay hal xabad shabaab ku ridaan ciidankaas miyaa midka aad dhistoo noo sheegaysid hantida aad ilaalinayso hanti la ilaaliya waxaa ugu weyn oo qaranku leeyahay waa xukunka xukunkaad boobka sanad ku joogto hanti boobka weyn ma jiro sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed annaga waxaan mar kasta u taagana inaan u iftiinino hadalkiisa inuusan sax ahayn oo mar kasta dadka soomaaliyeed jahwareeriyo oo uu ku dhaqmo halhayskii ahaa if you can convince them confuse them haddii aadan qanci karin jahwareeri oo isaga dhan uu ka kooban yahay jahwareeriskana waxaa keenaya inay mar kasta ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan yihiin waxaan leenahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ninkan wax badan baa uu ku gaaday oo kuu been sheegay oo waqti iibsaday dadka soomaaliyeed waxay maanta kaaga fadhiyaan waa inaad doorasho xalaal ah oo daahfurnaan la qabato habraacyadii adiga iyo dowlad goboleedyada intii la sixi karay waa saxdeen waxaa lagaga baahan yahay inaad doorasho xalaal ah dadkii kuraastooda lasoo boobo dib loogu noqdo doorashada soo socoto mid xalaala noqoto dadka soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cadaalad aad u samaysaa lagaa sugayaa ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha maadaama uu ku fashilmay inuu shaqo kaa joojiyo maadaama uu ku fashilmay inuu ku inqilaabo maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo maadaama uu wuxoo dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin waqtiguu iibsanayaa inuu ku gaado maaha dhegjalaha u siinin doorasho xalaala siay ku dhici lahayd ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xaafiiskaagii xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa shaqadaas qabso ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha waan garanaa beri subax ergow soo diri doonaa ra'iisul wasaare hana la hadashiyo ora doonaa dadku isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo waa markuu duruufaysan yahay inuu nagaado ma aha hadalkiisana macnad weyn ma laha dadka soomaaliyeedna inuu jah wareeriyo keliya u ka shaqeeya sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno dadka taageersan isaga oo ku lunsan ayaan fariin u dirayaa horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo qolo isaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo ama aaminsan xilka isaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jah wareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegayo inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan oo hadalkiisa ku lunsan oo mar kastaan u taaganahay inaan saxno
maalin kasta meel ayuu ka soo baxaa waa ninkiina yidhi banaadir aan 13 kursi siiyey si uu xiisadda isaga dejiyo dadkana isaga hor keeno waxa uu ka shaqeeyo maalin dambena afkiisa lagama maqal banaadir iyo meel ku dambeysay maalin kasta waqti uu iibsadaa dadku iska hor keenaa kii mucaarad ku ah mid asaga ka soo horjeeda oo dadkiisa ama ehelkiisa ama dad ugu dhow inuu agtiisa keeno uu ka hadashiyo oo ka dhawaajiyo keliya uu ka shaqeeya dadku ka soo dhex hadla sidaas daraaddeedan waxaan rabnaa inaan u jeesano doorasho gacanna doorasho aan ku aadno gacanna shirqoolkiisa iyo makrigiisa iyo dhagarmaleegiisa aan isaga ilaalino si aan dalka xaaladan delakeedka ee xasaasiga ah aan uga gudbino waa mahadsantihiin khayr ayaan ii rajaynayaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu